lixdii litir markaad ku shubto lacagtii lixdii litir lagaa siinayay maanta waxay taagan tihiin tobanka lagaa siinayay magaaladiina waa taas oo xaalkeeda u arto dadkii waa masaakiintaasoo xama haystaan oo qofka tiraahdo intaa bixi wuxuu koranaya xama haysto iminka afar litir ama saddex litir wax ka badan uma huraba ama ha goosto ama yaanu goosan sababtoo ah niyadjab baabaanu ka qaadnayba shidaalkii saaliisaan iyo lana garan mayno habeen kasta waxaan sunahnaa aroorta ha sooba saarna iska dhiga adhiga haddana duruufta iyadoo aan soo kacan baanu aragnaa dadkiina lacag umay kordhin oo waddanku waa wada bisaarid oo waxay doonayaan wixii berigii hore afarta kun markuu ahaa iyo shanta kun lagu qaadiyey in lagu qaado waxay dhimeen shidaalkii ay markii hore ku shuban jireen gaadiidkooda taasina waxa ay sababtay in gruubka gaadhigooda uu markasta noqdo mid baxaya kuwani waa qaar ka mid a gaadiidleyda magaalada hargeysa oo ka hadlaya yaraanshaha ku yimi shidaalkii markii hore ay u jabnaa ay baabuurkooda ku shubi jireen waxaanay dhammaantood tilmaameen in marka la eego inta litir ee shidaala ay markii hore gawaadhidooda ku shubi jireen iyo inta ay hadda ku shubaan ay aad u kala fog yihiin markii hore walaal waxa iskaga shuban jiray caadiyan shidaalka mar toddoba litir mar toban litir mar shan litir kolba intii maxaan ku dhahdaa aan awood iyo kolba hawlaha ku soo qabsan karo laakiin iminka xaaladda ka taagan saddexdii litir saddex iyo soddon waxay marayaan saddex iyo soddon kun haye marka aad xaafaddiiyo tusaalaan ku taalla libaaxyado kale markaad tigta haddana kasoo noqotid gruubka wuu bidhbidh odhanaya gaadhiga iminka afar litir ama saddex litir wax ka badan uma huraba ama ha goosto ama yaanu goostan sababtoo ah niyadjab baabaanu ka qaadnayba shidaalkii cid noo hadasha cid maxaan ku nidhaahday tidhaahda dee maxaan ku leeay shidaalkaa ka hadla ma jirto dabadaa la wada adkaynaya haa gaadhigaygu wuu bidhbidh leeyay soo ninkale waa ka niyadjabay iminka waad haysaan bidhbidhaa aniga keligii maaha waa boqolaal dad macala odayaashaad kasoo helaysaanoo bidhbidhla dhalinyar keligii maaha odayaasha xataa uu ka bidhbidhleeyay marka xaaladda shidaalka in laga hadla weyaan gaadhigayga waxaan ku shubi jiray labaiyo toban litir saddex iyo toban litir afar iyo toban litir shan iyo toban litir iminka lix litir haddaan iska horka jabiyo lix litir baan ku shubayaa lixdii litir markaad ku shubto lacagtii lixdii litir lagaa siinayay maanta waxay taagan tihiin tobanka lagaa siinayay magaaladiina waa taas oo xaalkeeda u arto dadkii waa masaakiintaasoo xama haystaan oo qofka tiraahdo intaa bixi wuxuu koranaya xama haysto marka waxay noqonaysaa inaad qalbigu nixaamato haddee bis ku qabsato gruubkii lixdii litir markaad ku shubto gundhigilow ma haysto lacag aad gundhig ku shubatid ma haystide markiiba gulubku uu kugu baxaya haddana waa inaad lixdii un ku shubto aad halkii un ka bilowday noqonaysa marka xaaladdaasi waa adag tahay xukuumadda waxaan ka codsanaynaa iyo dowladdayda inay hawshaas si dhaqsaa u gasho cid ka hadlaysa iyo cid ka damqanaysa iyo cid arrintaa ka hadlaysa midna ma jirto gaadhigii waxaan ku shubi jiray toban litir ilaa shan iyo toban litir toban litir ilaa shan iyo toban litir waan ku shubi jiray iminkana waa qarno xisbedeleeno waxaan kuri shidaalka siduu qaaliyooyba labada litir iyo saddex litir gaadhigi ma dhaafino iminka saacaddiiday burburleeday marka nafar qaadna nafar lakay aanu soo dhigno haddana uu goosanaya haddana shidaal baa ku shubaysa dee wuxuu ma dhaafaya masaarif iyo masaarif iyo hadalkeeda daa iyo waxaa shidaalkii gaadhigii gudihiisii ma dhaafasa isaga shidaal umay noqonaysa waxaan ilaa maanta shaqaynanaaba gulubkayga iminka waa kaasoo wad arkaysaa uu burbur leeyahay shidaal kuma jiro haddana inuu ku shubi doonaya nafarka yar imika qaadaya nafarka maka soo dhiga haddana waa lagu shubaya bismillahi raxmaan raxiim alxamdulillah rabbilcaalamiin markii hore walaalay shidaalku jabnaa waxaanu qaadan jirnay toban litir tobanka litir waxaan ku qaadan jirnay konton kun oo shilin iminka maanta laga bilaabo tobankii litir aynu qaadanayna waxay nagu marayaan boqol iyo toban kun oo shilin marka aad iyo aad baa nafsadshab nagu dhacay sixibarakuna u kacsan yahay saaliisaan iyo lana garan mayno habeen kasta waxaan sunahnaa aroorta ha sooba saarna iska dhiga adhiga haddana duruufta iyadoo aan soo kacan baanu aragnaa maxaan u dhimi waayey imaka waxay dadka uga liftay inay lix litir waxaa iska qaato amba shan litir iska qaato waayo tobankii litir dee imaba walago iskumakay dambarayaan kolba kaalintii baan ku soo noqonaynaa aabal imaka shan kale igu qabo walaawad imaka shan igu shube aabal kaalintii baanu karaayo kale taagana marka hore toban si xarag lagu qaadan aan si xarag leysku soo bixin jirnay marka dadkii aad bay u dhiban yihiin waxaan dowladda sharafta la ka codsanaynaa dee inay waxa broblemkan keenayna laga soo gaadho oo waxa dhibtan keenayna laga soo gaadho oo hoos naloo eego waayo dadkan cid allaaliya cid hoos u eegaysaa ma jirto cid la xisaabtamaysaa ma jirto waxa dadkan cid allaliya cid eegaysaa ma jirto waa jaantaa furan waan haddaan kaaga warbixiyo iminka bidhumaba baktidaba berigii hore toban litir iyo shan iyo toban litir baan ku shuban jirnay iminkana laba litir baanu ku shubnaayo maba baktidaba bidhu waqtigu weli tan oo kale mabaynu aragba waqtigu aad iyo aad buu xagga gaadiidkii waxa weeye waxaanu ku dhigno ubaanu garan laanay qoladayadan iminka gaadiidku de meel adag baanu maraynaa wax kale oo dee dowladahoo ka hadlayana mabaanu aragba qoladii waliba waxay leedahay innagaa ugu jaban annagana bidha iyadu
baabuurkaygu mar walba meel buu ku goosanaya hadda waxaan ku shubnaba ma hayno dadkiina lacag uma kordhin oo wadda ku waa wada bisaarid oo waxay doonayaan wixii berigii hore 4,000 markuu ahaa iyo 5,000 lagu qaadiyey in lagu qaado tee halkaasi marxaladdu ka adagtay marka ilaahay baynu daweydiisana farash khayr qaba sida ay qabaan qaar ka mid ah gaadiidleydanina haddii ay xaaladdu sidani ku sii socoto waxa dhici karta inay baabuurta iska dhigaan maadaama aanay wax faa'iido ah ugu jirin inay sii wataan gaadiidkoodani waa maxamed xudeyfi telefishanka cba